madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa xilkii guddoomiyenimo iyo xubinnimadii guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle ka qaaday guddoomiyihii guddigaas Axmed Xasan Diini. Warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaana sida tani u qornaa: ku socota guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda Hirshabeelle, og guddiga heer federaal ee doorashooyinka, og madaxweyne ku xigeenka, og xafiiska ra-iisul wasaaraha, ujeeddo xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 54 ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay xagaldaacinta iyo hufnaanta shaqe ee guddoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay habdhaqanka aan waafaqsaneyn nidaamka dowliga ah ee uu sameeyay guddoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay in guddoomiyaha guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle uu ka leexday habsimo socodka iyo habraacyadii doorashada Hirshabeelle 2022, markuu tixgeliyey soo jeedinta xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda Hirshabeelle, markuu xaqiiqsaday in guddoomiyaha khatar geliyey amniga xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka iyo badqabka goobta doorashada, waxa uu madaxweynaha soo saaray xeerkan: waxaa mudane Axmed Xasan Diini laga qaaday guddoomiyihii iyo xubnimadii guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda Hirshabeelle. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed Waadi loo magacaabay xubin ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, xeerkan wuxuu dhaqangeliyaa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxweynaha marka uu saxiixay wabillaahi towfiiq. Isku soo wada duubay xilka qaadista guddoomiyihii guddiga doorashooyinka hirgelinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini ayaa imaanaysa xilli murano ay ka taagan yihiin qaabka lagu soo xulayo ergooyinkii odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah kuraasta harsan ee beledweyne taalla, waxaana doodda ugu weynaa timaaday markii xalay guddiga ay shaaciyeen xubnihii soo xuli lahaa 3 kursi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dooran lahaa maalinta Isniinta magaalada Beledweyne, kuwaasoo la sheegay in mid ka mid ah odayaal aan saxayn uu guddoomiyaha jeebkiisa ka soo xareeyey. Waa sida loo cogsaday xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo waxyaabaha kale ee ka dhalan kara xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Shabeelle, Bradwayn. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.